maalintii guddidani socod dheer bay soo gashay oo ka soo bilaabmay daad madheed togdheer oo dhan saraar iyo maanta oo aanu joogno caasimadii gobolka soole laascanood. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad weftiga u samayseen xilligaa kulul marlabaadka. Runtii waxaynu ognahay abaartan, roob la'aantii, dayrta iyo kii goga oo isna seelseel ahaa in ay dhibaato badan dadkeennii runtii ay ku keentay, khaasatan gobollada bariga iyo galbeedka qaybo ka midaba iyo xeebaha dhulka ah oo dhan. Marka runtii dhibaatadaasi waa mid ina wada saamaysay, laakiin waa la sii kala wada daran yahay. Haddana markii arrintaas aan ogaanay, waxaanu riboood u gudbinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaayad ahaan in xaaladdaas laga howlgalo. Markiiba madaxweynuhu fadhigii u horreeyey golaha wasiirada waxa uu ku magacaabay guddida nimanka idin hor fadhida ee uu madaxweyne ku-xigeenku u hoggaaminayo. Guddidaasina ilaa maalinta oo ahayd Noofambar ilaa maanta waa ay shaqaynayeen. Shirar badan oo hay-adaha caalamiga iyo ganacsatadeenna iyo dadkeenna muxsiniinta ah cid walba waa ay la kulmeen, hawl baana ilaa maalintaasi runtii lagu jiray. Waxyaabihiina soo gaadhayna de dhulkeennu waa ballaadhan yahay, baahiduna runtii way ka badan tahay, mar walba way ka badan tahay. Wax badan baa runtii laga qabtay, laakiin baahidii weli waa ay taagan tahay, culayskeedii runtii waa u jiraa. Gobolka Sool runtii waa gobollada dalkeenna ugu ballaadhan, abaaruhuna sida weyn runtii ay u saameeyeen. Mar walbana aanu ka warhayno xaaladdiisa aanu la socono oonu riboot garayno bil kasta. Isduwa noo jooga iyo shaqaale mar walbana runtii waa ka howlgala. Saddexdii sannadood ee u dambeeyeyna, saddexda sannadoodba gobolka waxaanu ku qaybinay raashin, ayaanu ku qaybinay sida ay joogaan, ama ha noqoto soo shan soke, ama saraar ha noqoto, ama xaysim ha noqoto, ilaa xudun intaba runtii raashin baanu dhinaceeda koonfurta iyo dhinaca nugaashaba runtii aanu ku qaybinay. Kii u dambeeyeyna wuxuu ahaa kii aanu qaybinay bishan February ee hadda dhammaatay, oo 3,300 guud ahaan gobolka aanu ku qaybinay annagoo ka wakiila guddida heer qaran ay mas-uuliyaddeeda runtii ay leedahay. Intaasuun kaga hadhi mayna, hawshu runtii waa ay soconaysaa, biyadhaamisku waa soconayaa. Inta idin timid iyo inta iman doontana waxa ay ku timid dhawaaqa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaaminayo, oo runtii mar walba isna nagu korjoogteynayay hawsha la qabanayo. Dowladduna ay bixinaysay wax kasta oo ay awood u leedahay, ay maalintii horeysatay ilaa maanta waxa socda uu yahay kaashkii xukuumadda oo ay ku soo darsameen ganacsato khayr qabta iyo hay-adaha qaarkood oo weli kooban. Hadda wixii aanu sidno insha allahu kariim qaybta biyo dhaamiska waxa ku dhawaaqi doono madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, oo loo kala qaadi doono haddii ilaahay uu qadaro gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood inta ay xukunto eeryadeeda, iyo Xaysimo loo kala qaadi doono haddii ilaahay dhaahdo. Annagu waxaanu maanta runtii halkan kaga dhawaaqaynaa in aanu gobolka Sool oo aanay ku jirin saraari, inaanu insha allah registration-keedii hadda aanu bilaabi doono 3,000 oo qoys oo cusub, oo 800 ay yeelan doonto gobolka Xaysimo, 2,200 deegaanka Laascanood iyo degaamada ay xukunto. Anagu magaalooyinka waxba uma sidno, laakiin waxa weeyaan dadka dhibaatadu haysato ee reer miyiga ah ayaan culayska ee abaartu runtii ay taabanayso ayaan culayska saarayna. Marka taasina insha allahu kariim way qoraalkeedii iyo registration-kii iyo nidaamkii aanu marin jirnay sida aanu wax ku bixinaana had iyo jeer waxa weeye si itus oo itaabsi ah, cid cid wax looguma dhiibo, qof walba waa lagu dul fadhiisiyaa degmo kasta marka lasoo shaxeeyo ee lasoo qoro, annaga oo barasaabada iyo isuduwayaasha iyo dadkii runtii guddiyada ah annaga oo adeegsanayna waa la rajistar gareeyaa. Degmo kasta ama tuulo kasta waxa ku qoran baa si toosa loo geeyaa.
قف قف دافا مجرو قف قد بدل جحدا مجرو قف والبا والجو فريسيا ولي بأمان كيس على الصغا أنت أو ده كاش لعدة سنة وحود عيك قاضني عن مش مركات تحسن رنتي وشقة ده جود ذهير قرن أو أنو مركات لنا فور كرنتي أنو جوا كل هاي أدي أدبان رنتي إذن هم بليني يا سيدا ونكسنا مر والبا برسابة ده يمسؤولين تقبلكو يعيد مدو خاصة بوليس كي يملتري جبا aad iyo aad baan runtii sida ay noola shaqeeyaan goobo farabadan oo aan caawimada runtii la gaarsiin jirin ayaanu gaarsiinaa boocama kamida ee suukaragba kamida saaxdheerba kamida kolka la tiriyo dabataag iyo xagan kolkaad u kacdo way farabadan yihiin mid walba waxaanu gaarsiinaa runtii iyo dhinaca wadada kolka aad yagoori iyo ani cadeeyo xagga aad ka soo bilowdo ila gumeys mid walba waanu geynay raashin haddana insha Allahu kariim wixii la helo waa gaarsiinayna aad iyo aad baan u mahadsantahay.